deegaanka qocon dhaale waxaa maanta si weyn looga dhagax dhigay masaajid cusub. Masaajidkaas ay waqaf la baxeen qurbajoog kasoo jeeda degmada Ceegaag, gaar ahaan qurbajoog tareer Xasan Dhoble. Waxaa dhagax dhigay masaajidka kasoo qayb galay odayaal iyo culimaadiin. Masaajidkan ay waqaf loogu bixiyey Allaha u naxariistay Aadan Xasan Dhoble. Masaajidkan ayaa kii ugu horreeyey ee laga dhagax dhigo deegaankani. Ugu horreyntii waxaa halka ka hadlay odayaal iyo culimaadiin hawshaasi loo soo wakiishay. Halkan waa dhagax dhig masaajid, waa masaajid waqafa. Waxaa loo waqfayaa Aadan Xasan Dhoble, waxaana dhisaya qurbajoogta reer Dhoble. Waa masaajidka waqafka ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Maydka loo bixinayo, maytida loo bixinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ku hoofiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax kasta uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada ugu furo, inuu jannada uga goglo. Waxaan leenahay kuwii u bixiyey ee u waqfay meesha ay ka soo saareen dhaqaalahay ku dhisayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka badan oo ka oofsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyo. Dhagax dhigaynaa masaajidkii gocon dhaale u horreeyay ee masaajid la dhagax dhigo. Masaajidkaasoo loo waqfay Aadan Xasan Dhoble, Ilaahay naxariis jannada siiyo, oo ay dhisayaan jaaliyadda dabada reer Dhoble. Iyaga dhisayana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu duro, meeshii ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Marxuumka loo dhisayana Ilaahay wixii xune uu ku jiro aakhiro Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, jannatul firdowsaha kaga waraabiyo. Wixii xune aakhiro jiraba Ilaahay kaga xijaabo, rabbi subxaanahu watacaala isaga awood leh. Dadka kale ee magaca ahe maytaad lehe qurbaha jirana sidaasoo kale waxaa la doonayaa malcaamadaha iyo meelaha khayriga inay iyana beeshahaya u waqfaan. Dadkii dadkan oo kale ahaa ee maytaadka ay lahaayeen waa ku dayasho fiican, khayr fara badan baan ugu rajaynaa aakhiriga adduunkaba. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhagax dhigo sidaa culimadu sheegtay. Aada buu diiliya noo gelinayaa iyo khayrka uu leeyahay. Siyaado waxay noogu tahay dee waxaa noogu horreeya wax laga qabto waa masaajidkii waqaf loo bixiyey ugu horreeyey, isagoo masaajid haddana waa la waqafay. Aniga si gaar ah anaa buddhigay Aadan Xasan Dhoble, anaa Jarmalada buddhigay, waxaa saaxiibkay oo run ah waan ku ilmeynayay markaan buddhigayay waa la hubaa. Marka aniga si gaar ah iisii taabanaysaa aad iyo aad baan waxaan idinku hambalyeynayaa reer Dhoble. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku siiyo arrintan aad samayseen. Waan idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Sida culimadu sheegtay sidaasoo kale inay ku soo deedaan kuwa maytuud ka maqan tahay kale beesha hayaaga, aad iyo aad baan u mahadsantii. Wada salaamayna. Anigoo Cawil Cali Abakar joogana magaalada Gocon Dhaale, halkan galabta waxaa ka dhacay khayr weyn oo ballaaran oo loogu duceeyey awlaadii reer Aadan Xasan Dhoble oo masaajidkii ugu horreysay ka dhagax dhigaysa magaalada Gocon Dhaale. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax lagu daydo. waxaanu Ilaahay uga baryaa dadku waa soomanya, dadka meesha tuban waa soomanya oo bil rabadaan. Kuwii hindisay ee arrintaa hindisay Ilaahay waxaa looga baryayaa meeshay ka soo bixiyeen maalka Ilaahay wax ka khayr badan oo ka ballaadhan Ilaahay inuu ugu bedelo. Deegaanka Gocon Dhaale oo ha deegaan dhowaan la aasaasay ayaa waxaa laga bilaabay dhismayaal kala duwan. Waliban Axmed Ciise, Liban Qaran, ka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.